deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilligan qaarkood wajahaya burbur iyo dhibaatooyin ay ku qabaan shacabka isaga kala gooshay waddooyinkaasi, gaar ahaana waddooyinka isku furan ee Baraawe iyo tuulooyinka hoosaga. Tuulada Ambareesa waxay ka mid tahay tuulooyinka 5 kiiloomitir u jira magaalada Baraawe oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed oo uusan weligiis ku shaqayn. Waddada dheer ee xiriirisa deegaankaasi iyo sidoo kale magaalada Baraawe ayaa xilligan ku dhow inay go'do kadib markii ay biyo gooyeen soona gaaray burbur xooggan. Maamulo kala duwan ayaa soo maray magaalada balse nasiib uma yeelan inay wax badan ka qabtaan xaaladda ka jirta magaalada iyo tuulooyinka hoostaga. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda Baraawe, ugu baaqay inay dib u dhis ku sameystaan magaaladooda, waxaana cabasho ay ka muujiyeen xaaladda ka jirta garoonka diyaaradaha ee magaalada. ka dhacday qof kastana mujtamac kasta Koonfur Galbeed ha ka tirsanaado mise Baraawe ha ahaado, isaga ayaa dhulkiisa dhisto oo horumar sameeyo. Marka dadkiina qurba joogta ah, maanta waxaa foolxumo ah in caruurtii iyo dadkii aysan ugu leedaan ay meeshan ugu dhammaadaan, oo ah baabuurkii dadkii cisbitaalka ay yaalaan maanta ay masiibadan dhacdo oo uu jidkii la go'o oo jidkii wax dhisaaya ayna jirin. Qof kastaba gobolkiisa isagaa dhisto. Marka runta la isu sheego, waa inaad dowladda idinku culayska saartaan oo isku soo tashataan. Duur roob doo dayaarad ma kacayso, taasu ma aha. Baraawe waa magaalooyinka ugu qarniga weyn oo ugu da'da weyn waaye, oo magaalo madaxdii Koonfur Galbeed ah. Marka waxaa foolxumo ah maanta inay Baraawe aynan haysanin eribor xilligii la rabo laga kici karo, xilligii la rabana la soo degi karo, sababtoo ah dhiiqa darteed iyo roobka hadduu do-o. Eriborkii haddii maanta waxaa lagu leeyahay roob oo diyaaradda way noqonaysaa ma soo degayso, nasiib darro. Maanta in gobollada qaar la dhiso, yacni Boosaaso, Puntland iyo Jubbaland iyo meelo badan la dhiso, oo yacni dowladdii Koonfur Galbeedna ay joogto oo gobollada qaar iyo magaalooyinka qaarna laga aamuso, marka taas waa xataro lagu sameeyey gobolkan oona ah caasimadii Koonfur Galbeed. Xaqeeda ayay u baahan tahay, dadkeedana diyaar ayay u yihiin inay. Waddadan oo uu ka muuqdo burburkan xooggan ayaa ah waddada keliya ee xiriirisa magaalooyinka Baraawe iyo Muqdisho. Haddii ay go'dana, Baraawe ay noqonayso mid go'doonsan. Mararka qaarkood waxaa xitaa aanan shaqayn garoonka diyaaradaha ee magaalada marka ay da'aan roobabka, kaasi oo dhismihiisu la geliyey lacagaha ugu badan ee lagu dhiso garoomada caalamiga ah. Cumar Guxurbeynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.